وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد أيها الأحبة في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى ولا ليال وحان صدر دار مينا عبسد ربنا سبحانه وتعالى خطبتنا وحي كساب سنتا هي صد مغلي سنبا وحي كساب سنتا هي وموضوع دوية هي الدنيا أن جوغنا حقيقة وحي تهي الدنيا أن مانتا أن دتك أسكول لايسي oo isku keen diraysa oo isku halaagay oo qaarkeen qaark kale isu dilay oo isku nacay oo lagu kala gooyay oo lagu kala caroodi xaqiiqadeeda iyo qiimaha ay leedahay Ilaahay agtiisa subhanahu wa ta'ala iyo qofka muslimka ee miisaanka u saari karo oo isku arki karo isku garan karo waxay tahay ayay khutbadeen ku saabsan tahay marka koobaad bay Ilaahay mahad badan u cilineyna maxay yeli geerida nolosha ayuu noo uumay inuna imtixaanka keenna amal wanaagsan sameeynaa ee keenna amal ku xun sameeynaa inuna kala saaro dibna noola kala abaalmari wanaag ninka la imaadana wanaag lagu abaalmari xumaan ninka sameeyana ilaahay hadii uu muslim yahay qofkaas oo caasinimo iyo xumaan uu ku kaca hadii shirki ay aheen oo maartay janneeyo ama uu naaro ama iska cafiyo oo jannada geeyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala asaga ay u taala oo awoodaas iyo maamulkaas asaga iska leh qofka muslimka oo muuminka oo wadada la rabo ilaahay raaliga ka yahay qaada ilaahay waa jannaya subxaanahu wa ta'ala qofka muuminka laakiin caasiga oo ilaahay dambiyaal ka galay waa weyn ama yaryar ka galay subxaanahu wa ta'ala ilaahay khiyaar ayuu u leeyahay markaas u tagay inuu cadaabo oo iska gooyo wixii cadaab xumaan ahay oo is galay dambigooda in laga gooyo naar looga gooyo ilaahay awoodas u leeyahay ilaahay waxa kale awood u leeyahay marba qofka hadii uu yahay saaxibu tawxiid لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مر هدو آمن سين يهي أو رمي سين يهي لكن عاسن ما كلا أنكو دعي أو إلهي إموغي الله كلا جرين جرين وأوغي هاي نارتي جنة إنا إلهي هاي وأوغي هاي أدون إلهي إنا سي هاي وأوغي هاي أو قل دمي إلهي سبحانه وتعالى مشي أذيس هداس دوننا وعذابا يا هداس دوننا واسكعفنا يا جل جلاله لكن قفك شرك قال وحاوية تاسنا inta qofka uusan banaysanin waxa xaaraanta isku dhacay ama dambiyaalka xun isku dhacay inta banaysanin waa zinaystay waxa leeyahay zinadu waa ii banaantahay inaan zinaysto waa ii banaantahay uu leeyahay khamru cabaya waa ii banaantahay uu leeyahay dadas dilaya waa ii banaantahay buu leeyahay markaas ay qofkaas ma la cafinaa waana cadaabka ayaa toos u galaaya waana ku waaraya waliba dambiyaalka qaarkood inuu ku waaraya ayaa la sheegay laakiin qofka asagoo dambiyaalkaas galaay hadii aan dana uu is og yahay inuu yahay qof muslim ah laakiin qaldamay dambi ku jiro xumaan ku jiro macsi ku jiro gafay ilaahay maanin un inaad soo hanuuni ka sugahay hadii uu yahay oo asagoo dambiile inaas yahay is og oo ilaahayna rajo ka qaba subxaanahu wa ta'aala uu dhinto ilaahay markaasay too diiba dambiga uu galay shirkina uusan ahayn macsiyadan ay kabaa'irtan uu galina uusan banaysanaynin waxa way markaas ilaahay inuu cafiyo ilaahay waxba kuma dhama jalla jalaaluhu ilaahay subxaanahu wa ta'aala xaggiisa ayaa noo celinaya dhamaanteen meesha loo noqonayo waa asaga xaggiisa ilaahayna wuxuu qoray subxaanahu wa ta'aala naftiisa raxmad ayuu ku qoray inuu u raxmanayo oo u naxariisanayo ninka qalbi qalbigiisa nadiifiyo oo dhahiro gaalnimo ee kufri ee faasiqnimo ee macsiya ee dambi oo dhan ka dhahira oo tawba keenay rabbigiisa u noqdo subxaanahu wa ta'aala inuu dhahirayana ilaahay waa noo sheegay jalla jalaalu allah xaq lagu caabudo ma jira asaga kaligiis maahane subxaanahu wa ta'aala laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lah allah xaq lagu caabudo asaga ahayn malaha adduun iyo aakhara allah iska leh waa kaligiis wax walbana ilaahay wuxuu yeelay tabaaraka wa ta'aala calaamad lagu garanayo in ilaahay kaligiis uu yahay awoodiisana ay weyn tahay taasna waxaa xasuusan karo garan kara dadka caqliga leh bis ilaahay dadka caqliga leh ayuu mar walba caqli celiya aslaha allah mu'miniinta waxaan qiraynaa oo rumaynaynaa oo kale allah rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam in adoon ilaahay uu soo diri uu yahay adeeg ilaahay uu soo diri inuu yahay ayaan rumaynaynaa adoonkiisana uu yahay waxaad sameeyay rasuulka sallallahu alayhi wa sallam tusaale walba cad oo koreeya ayuu noo tusiyey adduunyadan inay tahay mid liidata iyo ka jeesigeeda in laga jeesto oon maarati la aadin oon lagu daadanin oon lagu daba halaagsamin ayaa tusaalooyin cadcad u noosii salawaatu rabbina wasalaamuhu calayh nabadgelyo naxariis korkiisa allah yeela wuxuu leeyahay ilaahay tabaaraka wa tacaala asagoo nala hadlaay oo na toosinaay
on nabaraay oo no digaay oo xasuusinaay ayaa ilaahay wuxuu leeyahay iclamu ogaada dadaw annama alhayatu dunya nolosha adunyada wax kale ma aha la'ibun yalabu biha alabdan talabu biha alabdan wa ciyaar badankan jirka bini aadamka iskiga ciyaaro iskiga dhadheelo way walahun waxa waya mashquulin iyo isku mashquulin iyo ku ciyaarid iyo ku mashquulid qalbiga meel lagu mashquuli qalbiga bini aadamka isku mashquulo way buu leeyahay Allah subhanahu wa ta'ala wazinatun wazinat iyo qurqurah ee birq birq fil libasi tazayyunun fil libasi wal qusuri wal jahi wat ta'ami wash sharabi waxa waya meel isku qurqurxi haday tahay dhinaca libiski ee waxa la xiranay ama ay tahay guriyaha ee meesha la degay ama ay tahay cuntada iyo cabitaanka ama ay tahay jaha iyo sharafta iyo mansabka iyo darajada qofka u xiranay haday tahayba waa meel qurqur isku qurqurxi qurqurax iyo birq birq been been oo waxba ka jirin wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fil amwaal wal awlaad waxa waayib u leeyahay Allah subhanahu wa ta'ala meel isku fanfaneysan dhaxdiina xoolahana isku fanaaneysan iyo caruurta waxay la mid tahay roob da'ay oo cajab geliyay dadka beeroleyd ahay saad dhulka u waraabi saad dhulka ugu da'ay saad u amimay dhulka saas u qabtay saas u waraabi markay fiiriyeen ayay afka iga gacanta is saareen oo la yaabeen oo dhayn Allahu dhulkan waa abo waa waraabi ya abuur Allah meel abuur ku fiicana markay si dhahayeen bo waaba la abuuray waana soo baxay dhaladkii ee cagaarkii ee doogi ee cawski ee abuurki dhammaan ayaa soo baxeen muddo yar ka dibna waa isbedelay oo waa cadaasho ayuu bilaabay oo waxaad arkaysaa markiiba asagoo boor boor noqday oo si baabi ahaa kadibna muddo yar kadib intaan la jooginba bil aan la gaarinba haddana waxaad arkaysaa asagooba meeshii la goostay oo la daaqay oo dhulka lagu daray aakharna cadaab adeeg badan ayaa jira magfiri ee dambi dhaaf ilaahay agtiisa ahaatina waa jirtaa ee raali ahaasho ninka ilaahay iska raali noqdo ilaahay ku laga raali noqono ha nagu dara وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أروي أغاد نولش الدنيا ما أهان وحكلا إلا وحوايا أن ما لغو كتسوما متاع الغرور وعلا بيرير أو معنى لهين أو ميلة تلتال أو لغو كتسوما أو لغو دلوبا أو ننك دقون نيا أزمارت إسك دبا قبن كرين أو اسك كردادنا أو لغو هلاك سما وامد مانتن هايستا أو الدنيا دي أي نكال جيدتي أو نالكال تكتي أو ماركتي أن ميل والبوي قشا أن لقلين وحاران وحان أن لغو كرينين khamradii aan ka shaqaysanahayna darogadii aan ka shaqaysanahayna qaadkii aan ka shaqaysanahayna meel walba xaraan ay lacag naga soo gelahaysa arka joog nugu luqafka lagu ma karo muslimaan ahayna waaleya aray waxaan waa xaraan ka joog ar waa kasab xaraan ka joog ar ilaahay ma ogol ka joog lagu ma karo maanta waa adduunyadi waa raacni waa daba kacan iidaana wadato gacanta nahaysa bedelka anaka intaan qabanaa hoggaamin lehen oo wixii xuno xaraan aan ka joogi lehen wixii sano wanaag oo xalaal ilaahay u nooga xalaaleeyay aan fara badan aan la iimaan lehen oo ka shaqaysan lehen ayaa ku xaraan tahay naga la kare laayay ka jooga naga la kare laayay marka waxa way adduunyadi waa taas waa ninkii ka jooga weeyana wa fil aakhirati adabun shadid aakhir adab hanuun badan oo adeyg badan oo la xamil karin ayaa horeeya ninkii jooga oo joogta ay cilisa oo waxan waa xun yiin ka joog lagu karana waxa way magfira min allah ee ridwan raala hash ila aktisati dambi daf iyo asturid ayaa ilaahay agtiisa u kuleeyahay nolosha adduunya ma aan wax kale dad iyo oo ka jooga lidin ka kare laayahay nagala kare laayahay dhammaanteen illa mataacul ghurur illa uud geeriyaad iyo wax aan loo joogin oon qayma aan ku fadhinin oo yar oo biriq biriq oo lagu halaagsamaayo waay ilaahay jalla jalaaluhu waana toosinayaa waana nahanuuninayaa saabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum dadow u kala tartamo oo u kala dhaqtama maqfiri ii dambi dhaaf rabbigiin xaggiiska ahaati iyo wa jannatin janna arduha ka ardi samaa'i wal ard ballarkeedu u dhan yahay samadaha iyo cirarka oo dhulka iyo cirarka iyo dhululka oo isku daba kabay oo isku daba daray oo is garab dhigdhigay u ciddat waxaa loo diyaariyay lil ladina aamanu billah dadki ilaahay rumeyeen ayaa loo diyaariyay jannadaas iyo wa rusulihi rusushiisa rusulkii rusushiisa rumeyeen mu'miniina muslimiina ilaahay wuxuu noo sharxayaa asigoo caliim ah oo maart cilmi badan xakiim ah oo maamul fiican aayadahan wanaagsan ee la akhrinayo maqleysan adduunyada iyo xaqiiqadeeda waxaanu cadeynayaa muddadeeda gaabnaanteeda
iyo go'itaankeeda macaankeeda go'itaankiisa dhaqso uu go'aayo iyo inay tahay dhimadheedheel iyo inay tahay mashquul iyo saaxiibkeed mashquulinaysa ka mashquulinaysa wixii aan ficilahay aakharadiisa aakharadana ay tahay mid aan imaanaysa mid imaanayso jeki ku jirin markay imaadana imaa cadaabun shadiidun wa imaa maqfiratu min allaahi wa ridwaan inay maarta cadaab daran noqoto ilaahay kama galna subhanahu wa ta'ala inay dambi dhaaf noqoto markaas ka gadaal waxaan noola sheegay in adduunyada ay tahay mataa alaab alaab yar yar oo qiimo aan ku fadhinin iyo ayada inay tahay mid kadinaysa dadka liman rakana ilay ninkii ku tiirsada iyada oo xaggeeda u laaxda oo wax u maleey ayay kadinaysaa maxaa yeelay yaqtaru biha wa tu'jibuhu way kadinaysaa wayna cajab gelinaysaa xataa yaqtaqid ilaa uu ugu maleeyo annahu laa daara siwaaha daar kale iyo guri kaleoo dambeeba inaad jirin walaa macaada waraa'ahaa isa soo bixinna inay jirin ilaa addoonku uu u maleeyo wa hiya xaqiiratun qaliilatun binisbati lildaari laakhira iyadoo xaqiiqa ahaan ah ayadana adduunyadii mid liidata oo xaqiran oo aad iyo aad u yar marka la garab dhiga aakharada arrinta haday saas tahay walaalayaal islaamku wuxuu nagu booriyey inaan u degdegno khayraadka samaynta daacaadka ka tegitaanka waxyaalaha ilaahay uu naga xarimay la imaadista waxyaalaha sawaabta iyo darajada noo kordhinaya ninka mashquulo adduunyadan ku mashquulo asagoo aakhare raadinaya oo ku raadinaya ninka ku mashquulo oo aakhare wadadeeda ku doonaya adduunyadan waxay u noqonaysaa gaarsiin aas ku gaara ilaa wax ka khayr badan adduunyadii uu ku gaara sida ilaahay sida xadiidka ku sugnaatay oo nicmatu dunya matiyatu lmu'min la dhahay adduunya ayaa nicmo lahaatay oo wanaagsanaatay markay noqoto gaadiidka mu'minka u raacaaya wax ka khayr badan ayada oo ka badbaadinaysa sharta dadka walaalayaal meeshaa marka la joogo dadka laba qaybood ayay u qaybsamayaan qolo caqli qabta oo ogaad annaha iyada inay tahay dhillun zaa'il inay tahay hoos yar oo wareegi doono dad caqli qaba oo wanaagsan oo adduunyadii qiimaheeda garanayaan oo u arkayaan inay tahay hoos yar oo mar dhowba wareegi doono hooskan subaxda xagga uu baxayaa amankaana meel laga hergalo male saaka hoos u ahay masaajidka dhinaca ka xagga jir hoos weyn ayaa jiri oo meel fog jira laakiin hadda meesha haddaad tagto ku gubanaysaa maxaa yeelay waa ka soo tagay hooska meeshu waa ka tagay adduunyada walaalayaal waa sidaasoo kolooto marka saasay dadka qaar u arkayaan waxay ma garanaysaa ay u arkayaan inay tahay nicmo oo naciimo yar yar oo iska tegaysa markiiba oo wareegaysa iyo inay tahay meel lagu dhadhaba oo wax loo maleeya waxna aan ahayn waxay ogaadeen inay tahay nicmooyin yar yar oo ku meel gaara inay tahay oo wax rasmi ay ahayn saa darteed ayay ma garanaysaa waxaa ku jirto ayay ogaadeen nicmooyinkan yaryar hoostooda inay ku jiraan niqamun inay fitne iyo balaayo iyo masaa'ib ku jirto ayay ogaadeen waxayna ogaadeen nooloshan adduunka wax kale ma aha waxa waaye waa wada ee dariiq ee ma garanaysaa la qaadaayo oo loo qaadaayo un adduunyadii oo laga sii iidiyo oo laga sii tago oo aakhare loo sii socdo wada yaroo la marahaa inay tahay ay u arkayaan waxa baaqiga oo joogayana inay aakharada tahay ayay ogaadeen markaasa waxay ku raalli noqdeen wax yar oo adduunyadan ka soo gaaray dhexdeeda waxay ku qancayaan waxa yaroy haystaan waxaa raaxaysatay markaas badankooda iyo jirkooda waxaa nabadgalay diintooda ayaa u nabadgashay waxayna ahaadeen ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala kuwa lagu mahadiyo lagu shukriya ayay noqonayaan ma mashquulinin adduunyadan daacada mawlahooda ilaahagooda kama ay mashquulinin iska daa'e neeftooda meesha ugu dambaysay midda ugu dambaysa markay baxaysa iyo wixii kasii dambeeya ayay ma garanaysaa ogaadeen oy indhahooda ku fiiriyeen oyna garanayaan wixii ka dambeeya oo culaysa inaas jira ayay og yihiin ayagoo taas og ayay adduunyada wax qiimaan leen ka soo qaadeen way ku fikireen maxay noqon doonaan iyo meeshay ku dambayn doonaan masiirkooda iyo ma'aalkooda wuxuu noqon doona ayay kasii fikireen waxay ka fikireen siday noqon doonaan adduunyadan marka laga saara iimaankooda iyo ma garanaysaa sidee buu noqon doonaa mid nabadgalay oo ka nabadgalay waxyaalaha xuxun oo maaragtay iimaanka dhaawacaya ama qaymihiisa ridaaya waxaa kale ay ogaadeen maxaa baaqi noqon doono ayaga maxay wataan oo la tegi doono markay tagaan oo ay qabuurtooda galaan maxaa ku ag baaqi noqon doono ayay ka fikireen maxay ka tegi doonaan oo cadowgooda uu tegi doonaan ayay ka fikireen gadaashood oo ay haweenkii iyo caruurtii iyo adduunyadan dhexdeeda waxay ugu tagaayeen oo dhaxlaay oo hadhow waxay kusoo samayn doonaan ay ogeen iyo kuwaas oo ilaahay agtiisana qofku waxbaan ugu tari doonin
haday wax wanaagsan ee wado wanaagsan aan looga tagin marka horeba xoolo xalaal hadaas ka tagin xoolahaada ciqaabtooda aday kugu soconaysa haddii ilmo wanaagsan oo tooso wada xaq aad ku toosisi oo Ilaahay Rasuulkiisa aad bartay oo diinta Ilaahay bartay oo tarbiyeysay haddii ka tagin wixii dhibaato oo ka imaada aday kugu soconaysa haween wanaagsan oo akhlaaqdooda fiican tahay diintooda wanaagsan tahay haddii ka tagin wixii ka imaada adaa hadhow mas'uuliyadaas adaa qaadanay oo ku raaceysa yawma la yanfa'u maalun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim maanin ayaa iimaani doonta caruur iyo xoolo waxba ay tari doonin illa qof qalbi nabad galay oo ka nabad galay xasidnimo iyo gaalnimo iyo shaki iyo shubahaad iyo ma garanaysa iyo diin la'aan qalbi ka nabad galay bas maanintu u dad anfici doona ay noqonaysa waxaa baaqi noqon doona markaas adduunyadan laga tagay oo wax wanaagsan aan looga tagin qofka korkiisa waxaa ku baaqi noqon doonta geeriyoodii shididedii iyo bilaayadeedii iyo dhibaatadeedii wabaaluhu wa nakaluhu calayhim korkooda ayay noqon doontaa dadka geeriyoodaan markaan geeriyoono haddaan adduunyadan wax wanaagsan ugu tagin adduunyadii aan kasabnay oo faraha badnayn oo wax walba meel walba ka shaqeynay xaaraan iyo xalaalba aan kasoo kasabnay waxa waaye balaayadeeda iyo mashaakilkeeda ayaa korkooda noqon doonta hadday iska haleelin markaasay waxay garteen dadka mu'miniinta oo caqliga leh waxay garteen arintaas inay ku dhici doonto adraku kullahaada arintaas oo dhan ayay haleeleen oo ogaadeen fata'ahabu lisafar safarta ay u socdaan oo aakhira xageeda ayay u diyaar garoobeen wa'addu lisu'ali jawaaba su'aash ilaahi u su'ali doonana jawaab ay u diyaarsadeen walil jawaabi sawaaban jawaabtina wax toosan ayay u raadiyeen walis su'ali doona su'aashan su'aalo badanana la weydin doona rabbigaada kuma waay diintaada tee waay nabigaada kee waay ayana la weydin doona marka waxa waaye qofka rasuulka sallallahu alayhi wasallam wadada xaqood la imaaday ee diinta xaqood la imaaday qofka aan ku raacin oo waxa waaye camalkiisa aan saxin oo labada shardi oo camalka uu ku ansaxay aan camalkiisa ku saxin waa shalayn doona maalintaas jawaabna ma heli doona maalintaas uu shalayn doona jawaabna ma heli doona camalkaada ma noqday camal ikhlaas oo ilaahay wajigiis lagu doonaayo ilaahay raali looga yahay ma noqday ha waa badbaadaysa shardi koobaad oo ku guuleysid shardiga labaad miyaa camalka aad samaysay wax waafaqsan wuxuu rasuulkeena maxamed uu la imaaday sallallahu alayhi wasallam ma yahay ha hadday noqoto jawaabta waxa way waad liibaantay laakiin hadday labadaas iska ka daba maraan ama camalka uu noqdo camal riya iyo wax ay ku jireen oo ilaahay wajigiis lagu doonaynin ama uu noqdo maarata mid daba marsan wadadii nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa way markaasay to khibta wa khasirt waad hoogtay waadna khasaartay markaas ilaahayna nama hoojoona ma khasaari markay arintan ogaadeen dadkan oy u diyaar garoobeen jawaab u diyaarsadeen wanaagsan way u hormarsadeen maalinta dambeysay ayay u hormarsadeen sahay la hormarsadeen cabsida Ilaahay ayaa ugu weyn oo ugu khayr badan khaafu way baqeen dadkan fa aaminu markaas ay aamin noqdeen adduunyada markaa joogeen ay Ilaahay ka baqeen markaas ay aakhira ku aamin noqdeen oo Ilaahay u badbaadiyay wa ahsanu ihsaan ayay sameeyeen oo Ilaahay sida ay ku u jooda ayay u caabudeen ففازوا وين اللي بانين وجنة أي كل اللي بانين إن لله عبادا فطنا إمام الشافعي رحمه الله إن لله عبادا فطنا إلهي سبحانه وتعالى وعليه أضوم عقل بدن طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة الدنيا دانا يسكفرين سد حديد أي كفرين أو حي كبقين فتنة إن أي كقاضان حديد إن أي كفد نوبان حولها يال جاقوين كيال درجات يال جاه يال شرفت يش xoolaha yeel haweenka yeel iyo caruurta inay ku fidnoobaan ay ka baqeen markaas maxay sameeyeen dalqu dunya adunyadii way fureen wa khaful fitna fidnadeeday ka baqeen nadaru fiha way eegeen oo fiiriyeen falama calimu markay ogaadeen annaha ayadi laysad li hayyin wadana qof nool guri inay wa aheen qof nool oo joogo oo aqli qaba guri inay wa aheen oo guri noqonaynin markay ogaadeen ayay imaarati ka tashadeen maxay sameeyeen markaas jacaluuha waxay ka yeelan ay ku miithaaliyeen lujatan waxay ku miithaaliyeen mool weynan badan oo bad ku yeela ama biid dhaxdood mool weynan badan ayay imaarati ku miithaaliyeen oo ka dhigeen wattakhadu waxayna sameysteen saalixal acmaali amal yal wanaagsan fiha oo imaarati moolkaas loogu gudbo sufunan waxay ka yeesheen safiina iyo doon iyo markab lagu fuul ayay ka dhigteen camalka wanaagsan moolkaas loogu badbaado ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku badbaadaan hanugu dara daacada ilaahay ayaa naanfacaysa wa daa'ifatun ukhra
qaybta labaad oo dadka heed oo ugu dambeysa wa daifatun ukhraju halaa umyal basair qaybta kale bina aadamku waxay noqonayaan markaas qayb jaahiliin oo waxba aan ogeyn oo in dhoola oo in dhaqabin oo xaqiiqada ka in dhala lam yamdhuru fi amrihim arintooda gadaalna waxay ka noqon doontay hadda waxay tahay midna kama fikirayaan walam yaktashifu suu xaaliha xaaladeedu xun ay ku sugan tahayna ma ay babaarin wa maaliha imaash u dambeyn doonta midna ma ay fiirinin oo kama fikirin برزت لهم زينة بزينتها الدنيا دي أيها قرح دي دي أرسوا بمبحدي أو إسوريجيسي ففتنتهم وايفد نيسي فإليها أخلدوا إذا أي كتير سدين أو يحكو نقادة أو جوغا إسكدقين ولا هد ما أنو إليها إذا أي أي نكو حسلين أو إسكدقين أو روغين أو يكو ملينا إنا جوغا يعني حتى ألهتهم عن الله إلى إلهي كمشغول سبحانه وتعالى وشغلتهم عن ذكر الله وطاعته ayna kama shaqoolisa adduunyadi daacada ilaahay idinka ilaahay waa kuwaas iska qayilaa waa kuwaas qamrada iska cabaa waa kuwaas daashashka iska jiro waa kuwaas dadka dilaa waa kuwaas xoolaha xadka dadka iska xadaa waa kuwaas in laga dambeeyo aan maleeyneen waa kuwaas maaratay haya ala salaad ya haya ala falaah midna aan ku soo baraarugeynin oo maaratay iska ruugsanayaan wa shaqalatuhum adduunyadi aya mashquulisa aan dhikrillaah ilaahay dhikrigiisa ka mashquulisa wa daa'ati nasullaaha ilaahay atil maam subhanahu wa ta'ala kuwaas ilaahay wuxuu yiri nasullaah ilaahay ayay hilmaameen inay xusuustaan ay xusaan fa ansaahum anfusahum naftooda maslaxadeedna ilaahay ayaa hilmaamiyay oo dabool ka saari wa ulaaika humul faasiquun kuwaas waa ku daacada ilaahay ka baxeen waa ku daacada ilaahay ka baxeen oo faasiqiin noqdeen oo caasiyaal noqdeen aqaamuuha adduunya ay nooleeyeen ay oogeen ay toosiyeen fahadamathum ayakana way burburisay waqtaru biha min duunillaah ilaahay sukadiisa ay ku kadsoomeen fa adallathum way dulleysay aktharu fiiha alaamaal iyada diilada iyo rajada ayay badiyeen adduunyada dhexdeeda waa iska tawba keeni doonaa waa fiicnaan doonaa waa soo hagaagi doonaa waqti badanaan haystaa dhallinyaraan ahay waa ku kadsoomeen dhallinyaraan ahay war hadda dhallinyarata iska shaqaysa hadhow markaa weynaataa iska tawba keeni doontaa hadda maxaa waaba yartee maxaa kuwaalahay ay isdhaheen waxa waaye waa ku kadsoomeen adduunyada dhexdeeda ma oga in midka yarba in la qaban kara midka xumaanta markaas ku dhex jiro daqiiqadaas in la qaban kara waa axabu طويل الاجال waxay jecelaadeen ismoodsiyeen inay heli doonaan aajaal magarnaysa mudiyal badan ee waqtiyal badan ay si noolaadaan inay haysan doonaan ay u maleeyeen wa nasul maut wa ma waraahu min al ahwal waxay hilmaameen geerida ee waxa ka dambeeyo hawl ishida wal makhawif ya absi fa khaba amaluhum waxa hoogay malayada diiladoodi ee rajadoodi ayaa hoogtay wa dalla sa'yuhum amalkoodina waa dhumay wa khasiru ad-dunya wal akhira ad-dunya akhira way khasaareen wa ad-dunya ibaratun an kulli ma ala al-ard ad-dunya waxa la dhahaa wax walba oo adduunyadan korkeeda yeel min al-mushtahiyat waxyaalaha la jeheyn la ishtahayna la jecel yahay wal maladhat waxyaalaha macmacaan allati tashtahiha an-nufus kuwaas oo nafyaalka jecel yihiin wa tamiilu ilayha ay u leexanaysa mar walba oo jeceshahay wa tahrisu calayha ay ku dadaalaysa wa qad jamaca allahu usuula dhalika كله في قوله تبارك وتعالى ارما سودا مال الهي قولك اس ايا نوغلو جمعيي ادنيا معانكيد iyo bab iyo biriq biriqeed ee ka sheekeynteed ilahay subhanahu wa ta'ala aaydan ayuu ku soo koobay zuyina linnas dadka waxa la jecelaysi oo loo qurxiyay zuyina waxa loo qurxiyay linnas dadka xubbu shahawaat waxa yala shahawaat ko nafti jacayshay oo waa maxay minan nisa hawan wal banin arur wal qanatir al muqandara hawla farabadan min al dhahab wal fiddati ka kooban dahab ee fidda ka kooban aadan u jecelnahay wal khayl al musawama ma fard al alami wal an'am nicmoolayd geeli arigay lood wal xarth beera dhalika mataa'u al hayat ad dunya kuwaas dhammaanta isku dar wa nolosha adduunyada birbirqeeda ee waxaan qiimo ku fadhiinayna ayuu nadaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu sheegay dadka arimaha isku katsoomo oo ay la tagta oo wax u maleeyaan oo waciidka ilaahay inuu ku soo arooray oo loo goodiyay loona sheegay arintooda inay ugu dambeyn ku dambeyn doonto meel khatar ay ku dambeyn fa amma man daga ninki qooqo kibro iska xad gudb wa aathara alhayata ad-dunya nolosha ad-dunya iska doorto aakhira ka doorto fa innal jahima jahima naarta la dhaha hiya almaawa hoygiisa iyo gurigiisa meesha u saaxan doona halkaas waay ثم علموا أيها الأحبة في الله إن الله تبارك وتعالى أمرنا بأمر بدأ فيه بالنفس فقال تعالى قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ورضى اللهم عن خلفائه الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي
وعن بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في أوطاننا, اللهم آمنا في أوطاننا, اللهم آمنا في أوطاننا, واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر البلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الغانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الغانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الغانطين. اللهم أسقنا سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسق بهائمك وحي بلدك الميت وانشر رحمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا هداها وتقواها وزكيها, أنت خير من زكاها, أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.